xafladan oo ka dhacday magaalada Cadaado ayaa waxaa soo agaasimay maamulka degmada Cadaado waxaana lagu soo dhaweeyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo todobaadkii hore dabayaaqadiisii ay ansixiyeen golaha shacabka Soomaaliya xildhibaano iyo wasiir ka tirsan maamulka galmudug iyo ururada kala duwan ee bulshada ayaa ka soo qayb galay xafladan lagu soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha cusub gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Tootole ayaa ka warbixiyay wada shaqeyntii ka dhaxeysay ra'iisul wasaaraha cusub intaan xilkan loo magacaabin wax kasta oo hay'addaas nooga xirma wuxuu ahaa shaqsigan noo fududeynayay sidaan wada ogsoonahay annaga hadda intaan galmudug la dhisin degmada Cadaado GPLG ay ka mid ahayd waxaan ku xirnay dowladda Soomaaliya culays badan ayaa naga haystay iyo dhinaca bugga labadaba halkaana waxa nooga imaan jiray wixii technical ah wixii dokumentiyada dowladda Soomaaliya ka doono jiray ninka wuxuu ahaa mar kasta asaga iyo rag kale oo fara badan oo hadda qaar dhintay laba nin oo dhibatooni la yiraahdo Axmed Nuux iyo Injineer Ciise oo dhinaca bugga joogay iyo asaga oo ah ninka shaqsigaas mar kasta si gooni noo caawin jiray oo wax kasta xoogaaban la sii jiray wax kasta naga qaldama noo sii jiray wax kasta nala fududeyn jiray inaan halkan soo gaarto degmada Cadaado GPLG marna aanna mashruucyada ku dhicin dadkii nagala shaqeeyay ka mid ahaa Jeelani Xasan Cusmaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Cadaado